بسم الله الرحمن الرحيم وحان هلكان كسلام يا بحر الصحافة شرفت له أجيبتي إماشي أن أويري عاو وأي تاريخ دو تهاي سيدي دبش شاناد لبكن إلا باتن أن ساعدنا أي مريضو كوي يتوانك هبي نمو سقدحه وعن ربا هلكان أنا كسو قدبية دان أو قدبو شير جرائد وعن ربا إنا أن أغا هذا الله وحيابا بدن وأي أغا هريدو كو إنا هلكان كسلام يو مدحوينها جمهورية دا فدرالك صوماليا مدنا محمد عبد الله فرماجو إيوه رئيس الوزراء جمهورية الفدرالية الصومالية يعني حسن علي غيره وعرب هالك أنا كسلام وزير كأريمه جودها إيه فدرالك مصر غرفان إيوه تليها أيضا كبوليس كصوماليات تلي حجر إيوه تلي حجنا ديسة وعرب ها إنا نوجد به ما هالعلن وحان أم هالعلن يا أولا إله سبحانه وتعالى مركل لبعض وحان أم هالعلن يا een taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyasha la shaqeeya oo 20kii bishii 2aad 2020 ii gartay mas'uuliyadda maanta aan hayo oo ah taliyaha ciidanka booliska caasimada Galmudug een ayadoo ay xilligaas ay ahayd taariikh caawana aan doonayo inaan soo gudbiyo taariikhda duwan insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan ilaahdo mahad aan ka gaarto sida aad igu magacaawdeen ama aad igu doorateen shaqadeedi aan intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo inaan amaan iyo bogaadin soo jeediyo bulshada caasimada Galmudug ku nool iyo deegaanada la xariira oo xilligi shaqada aan soo galay oo shaqadeedi la igu wareejiyay oo ahayd 25kii bishii 2aad 2020 laga bilaabo iyo hadda ay tahay 8da bisha 5aad 2020 sida wacan oo wanaaga ku jiro oo mas'uuliyadda ku jirto ay ila shaqeeyeen ama ay ugu soo gudbinayeen xoogaha iyo wixii ka jira deegaanka haday tahay waxyaabo la xariira ammaanka sida argagixisada iyo dadka la midka ah haday tahay dhibaatooyinka caadiga ah oo bulshada ka dhaxdhaca siday ila wadaagayeen ama ay u sheegayeen booliiska xaalad walba taagan oo degdeg ahaa waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan ugu mahadceliyo caawo aan ilaado waa ammaanantiin ilaahayna ha inka abaalmariyo intaas kadib waxaan rabaa shaqooyinka aan soo qabtay inaan wax ka taabto inta aan shaqeynayo waxaan ka soo shaqeeyay arrimaha caadiga ah ee shicibka dacwooyinka hadday tahay arrimihii kale ee sugidda amniga ee la xiriira baraha kontaroolada iyo wixii soo galaya magaalada iyo wixii ka baxayaba waxyaabaha aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa kiisas dil ah hadday tahay kiis dila oo ka dhacay reer dhexdooda ka dhacay haday tahay kiis dila oo ka dhacday ciidamada oo aan maareeyay oo aan gacan ku soo dhigay raggii dilka geystay oo caawa ay yihiin ilaahay mahadiis maxkamad sugayaal waxaan rabaa inaan ammaano shaqadaas intaan gudanayay inuu qayb uu ka ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkan noogu yimid shuute oo ah janan ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed iyadoo uu igala qayb qaatay ama aan ka wada shaqeynay hawshii tartiibinta maxkamadda dilkii allah uu naxariistay shaafici oo ka dhacay deegaankan iyadoo aan ku soo gabangabeynay si wacan soona gaartay heer xukun dhaco haddana insha Allah ta'ala ay dhici doonto xukunki in la fuliyo ilaahay idinkii intaas kadib waxaan doonayaa inaan u gudbo caqabado shaqo waxaa jiray intii shaqada aan ku jiray caqabad aan la kulmayay waxaa main points ka ah ama ugu weyn caqabadka aan la kulmay shabakado shaqeynaya oo isku xiran oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad dhaqaalana aruursanayay oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24kii bishii 3aad 2020kii xilli habeenimaho 11kii iyo 10 daqiiqo inaan gacanta ku soo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay soo gudbiyeen shicibka dhinaca aqoon la'aan kadib markii aan soo qabanay booliiska ay keeneen xilligaas habeenimada ah saldhigane aan la xariirinay oobiga sida sharciga ah ayagoona meeshaan ugu qornay qoraal suspectina geliyay oo inay kala hadleen warbixinta ay dhiibeen kadib waxaan sameynay baaris fudud ama markaas degdeg ahayd oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada annagoo aan ku aragnay kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo haddii ay kiis ku soo yeeshaan lagu qabto hadday kiis ku soo yeelan waayaan sida sharciga ah booliska Soomaaliyeed oo fasaxooda u siiyo nasiib darro ma dhicin waxaan xiray 24kii bisha 3aad 2020 xilli saqdhaca ah waxaa la sii daayay nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakada ah oo aan hore u joogi jirin deegaankan
ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen kan kalena oo ka horeeya maalin in awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo ogolaan baaris xitaa qaadatay lix saac waa dareemi kartiin labadii habeennimo saq dhexe ayaan waxaan u dhaadhicinay stationka inaan ku xirnay kadib markii aan oobiga marinay saddex saac subaxnimaha cagajugleyn iyo awood sheegasho waxaa la sii daayay maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa waxyaabihii macluumaadka ahaa ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iga sarreyda shaqada hadday kiis yeelo waayaanne aan la soo wadaaga madaxa shaqada ila lahayd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd kadibna la siiyo madax banaanidooda nasiib darra mana dhicin waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale sagaal iyo labaatanka bisha afaraad laba kun iyo labaatan waxaa lasoo xiray nin dhallinyaro ah oo muqdisho ka yimid oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xariir al-shabaab inuu shaqooyin noocaas usoo aaday caasimadda galmudug isla sagaal labaatanka bisha afaraad xog kadib waa soo qabanay waa soo xirnay afartii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno laba kun iyo labaatan anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayay eedaysanihii ayadoo loo gudbiyey degmada cadaado lagana sii daayay saldhigga caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baarayna ama xoolaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argagixisada intaba inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino waa ayaan darro saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris ka samayno ama ay si fudud qolyaha macnaha argagixisada ay u helayaan xogta dabaca ama habaca ka jira dhinaca shaqada ee la xiriira ammaanka lambar lix go-aan kadib markii intaas aan soo sheegay ay dhacday bulshada caasimadda ku nool galmudug ama bulshada soomaaliyeed waxaan go-aansaday inaan mas-uuliyaddayda hoosteeda dhib ku gaarin haddii aysan jirin in deegaanka amnigiisa aan la kontarooli karin ama aan shaqadii naloo igmaday ee dowladeed ee ahayd mas-uuliyadda ugu weyn ammaanka inaan sugno dadka soo galay deegaanka ama shabakaadka isku xiran aan la ogaa karin waxa ay qabanayaan iyo waxa ay wadaan haddii ay wax dhib noole ay yihiin iyo haddii kale waxaan go'aansaday inaanan bulshada soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bulshada caasimadda galmudug ku dhaqan inaanan qiyaanin aanoo meesha shaqada ka hayana aysan dhicin dhibaatooyin dhib geysta ama sababi kara dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed sidaas awgeed waxaan rabaa inaan caawa caddeeyo halkan ka caddeeyo oo ay tahay taariikhdii aan hore ku soo xuso siddeedda bisha shanaad laba kun iyo labaatan saacadduna ay tahay kow iyo tobanka habeennimo shaqadii aan u hayay mas-uuliyadda reer galmudug gaar ahaan caasimadda galmudug dadka la xiriira iyo caasimadda gudaheeda inaan xilligan laga bilaabo shaqadii aan hayay aan iska casilay sidaas darteedna insha allahu tacaala aan ka codsanayo dowladda haddii inay si degdeg ugu soo magacaawdo mas-uul shaqadii aan hayay sii wada diyaarna aan u ahay insha allahu tacaala sidii sharafta lahayd oo aan ula wareego shaqada ama la igu wareejiyey anigana inaan u wareejin doono shaqada ilahay idinkiisa wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah.